iyadoo muddooyinkii dambe la arkayay fanaaniin dalkooda hooyo dib ugu soo laabanaya isla markaana si weyn u jeclaysanaya dalkooda hooyo oo nabad ah oo badi laga sifeeyay cadowgii nabadgelyo la'aanta ka waday dalka ayaa waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo kamid ah kooxda Qayladhaan waxaana eelaboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyay si aad u sareysa waxaana kamid ahaa dadkii halkaasi ku soo dhaweynayay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ururada haweenka ee degmooyinka gobolka Bahda Fanka oo isugu jira fanaaniin iyo abwaano dhammaan inta soo dhaweynaysa fanaanka Xuseen Shire ayaa waxa wajiyadooda aad looga dheehanayay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha Xuseen Shire Ciyaar Jecel ayadoo dhankiisa fanaanku uu aad ugu faraxsanaa inuu yimaado dalkiisa oo nabada iyo waliba qaabka wanaagsan ee loo soo dhaweeyay abwaan Maxamed Xuseen Awliyo oo kamid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweynaysa fanaanka Xuseen Shire ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha Xuseen Shire haddaan nahay bahda kooxda Qayladhaan Muqdisho inay noo yimaadaan madaxdii kooxda Qayladhaan ee London iyo Yurub inay noo yimaadaan iyo horseed Xuseen maanta inuu hogaaminayo sidoo kale fanaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto isla markaana uu dhibka la qaybsan doono shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii farxadayda ma soo koobi karo waxaan leeyahay halka kan uma imaanin anigu hadda in aan faakahaysi iyo fanjacayl aanu imid waxaan u imi in aan dhibka dadka haysta la qaybsado in cadowga wadanka ku soo duulay ee wax magaratada ah ee aan tuso inaan xabar dhexdeeda ama gobolada Soomaaliyeed aan ka diriir doono tuntaan waxaan sida inaan dagaal galo imaanshaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ah mid cadeynaysa in caasimada Muqdisho ay tahay mid nabada ayna dalka dib ugu soo laabanayaan Soomaali badan oo ku kala maqnaa dalka dibadiisa Farxiye Mir Axmed idaacadda iyo telefishinka qaranka Muqdisho.